caqabado ma jiraan intaad hawshan aad ku jirtay wax caqabado ah oo aad way jiraan saddex caqabadood ba horta garanaya. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka geysatay shirkadda korontada ee Nexum. Mid wuxuu aha masaaj anagu ku tukanayn, nin baan waxaan ka waaninay xanuunkan inuu waxba ahayn, wax ilaahay ugu talagalay waxaan ahayn uu lumoodanay. Asaga laftiisa wuxuu ii sheegay inuu meel uga yimid uuna garanayn. Markaas wuxuu ku dhaaranayaa ninkaas, wuxuu leeyahay anigu hata xaaraan ma samayn, dadku waxay aaminsanyihin xaaraanta kaliya inuu ku yimaado, maogta anigu waxaas ma gelin, xaaskaygii ma qabto, si wax jiraan garan maya. Masaaj baan ku jirnaa. Markaas wacyigelin baa meesha anaga ninka u samaynaya u wadaa. Waxaan annaga noo xeerah dadka xanuunka qaba inay qariyaan magacooda. Sida aniga qof soo bandhigo isaga si u taalla isaga moogtay. Dad baa moogtay wixii cuqdad baa la geliyay. Qofka markuu ku yiraahdo xanuunkaasan qaba, midab kulu kula yeelanaya, nooc kulu kula ekaanaya. Marka taasaa kala fiisa moogtay. Iyo waxyaabaha damiid ugu soo firsa ka mid tah. Nin wadaale oo wadaale lama oran karo wadaad ku sheega. Oo maartay islaas ka gaabsaday ma masaajka istaagay wuxuu wacday wuxuu yiri dadka xanuunka la nool HIV AIDS-ka dadka la nool AIDS-ka dadka la nool bulay waa in la gubaa masaajka xaj cali baa ayo nool waa in la gubaa waa in loo gargaarin waa in wax lagu sameeyin u sameeyay marka wuu ilmay awl baad si aan naf ahaayo meel u maray garan lahaayo xaalad ismay ku adkayd moogta maxaa imanaya marka kaasoo kale iyo markii dadka kasoo dhexbaxaan oo wax ka sheegaan maxaa imanaya culays intee leeg baa imanaya waa istaagay dadkii way maqlaya waxaan ku yiri anaa xanuunka la nool anaa la qaba waana ku durayaa baan ku yiri waana dhaarta markii weli waa dhaar baan ku dara moogta waan ku mudayaa weli waa irbad baan kugu mudayaa dhiiggaygaan kasoo qaaday fariisa fariisaale kuwoodkan waa ka dhaqaaqanay maxaa yeelay meesha wax kale adigu raali gelin badan waa laga bixiyay dad badan oo wadaado fiican baa joogay aad u fiican wadaadana isku mid ma dad iska bartay xoogaa inta yara barteen dadku mooday inay ka sarreeyaan oo kale oo dee intii la waalato iska jiraan laakiin qofka dee waa inuu miisaan sameeyaa waa inuu oran dhiga gaalada kaliya ku dhacaa waa inuu oran aniga muslim baan laa ilaaha illa allah muhammad rasuulullah waxaa jira marka waana qabaa xanuunka marka dadka aaminsan iyo dadka u qaba in ma garanaysa ama neef lagu kala qaaday ama candhuuf lagu kala qaaday ama wax lagu kala qaaday ama xanuunka inta lagu waxyaabaha midiga soo geli ka mid tah taa waa mid midana waxay ahayd gabar aan qaraabana anigu aabo xanuunsan baan guriga ku haysta yaan guriga keena gabadhii cuntadii loo karkarisay muddo nala joogtay ayaantii dambeytay ninka iska buuran oo quruxda badan halkan joogay xoogaa adigu gabadhi baa hadal laygu turtay afka intaan dhowayaan xanuunkaasaan la noola weliba HIV waxaas ma oran AIDS baan la noola baan boorsadii gurigu taalay ilowday way carartay xaggee joogta halka xaafada hebla nafti inay ka dhacdo xeer wada macnaha xeerku maray culayska magaca leeyahan sheegaya magacaysa ba markii miliyaada qofkaas saas weeye magacaas culayska uu leeyahay baan la yaab moogta boorsadii baan qaado ka dabageeyay xaafaday tagtay baan uga dabageeyay taa mid bay macnaha qofka inaan la qaldin aniga waa la qaldan laakiin aan cid qaldan kuma talagelin dadka wax qaldayana maartay waxaan ka barnaamijka hadda ka hadlaya ka mid waxaa jira maadada kale waxay ahayd waa laqatii kale waxa weeye marka ujeedka aan usoo noqono marka barnaamijka aniga aan ugu kalifay inaan maartay aan maanta imaado halkan waxa weeye 17,700 oo qof oo Soomaali ah inta dhimatay inta nool buu isku kay jiraa Soomaali oo dhan weeye 17,700 oo qof waxaanu kala nool HIV AIDS ku xal dhahaa markuu ka gudbo HIV markuu ka gudbo oo qofka uu daciifiyo oo waxba iska celin karin baa la dhahaa oo heer u gaar sarirta lagu qaado buu baliyada laakiin qofka anigoo kale AIDS ma qabo waa virus jirka ku jira kaliya wey waxaa jira marka waxaa dawada ka qaatay intaasoo qof
صدح كون صدح بقول أفريقيا توقف سوماليا أدن وملها أوجب بدن وحلاقة عطوا حوي حمر يجروا يبصاصو بر هرجيسة محام كرة برعة انتهوية ملها لا برم واحد ترى مركا وحا واسوي ديا مركز تم حاكلفه تتكا إنه دوادو قادم وعيان مركا دتكا أدوري ستيت قفك مركو مدة كل شجع حوا وسود بعيا مركا أقوار إنت وحا وحييني وحا محييني لكن وحي مركو قفك مقال كيس وياه صح هذا قفك كوت هفتو على غلا نفت على وكلا غلا مركا حالته هلك عمريس قفك ودري مكرتاع دتكا وعيقلين ما هيستان دت بدن هذا وعيقلين تكو قرن محان كرة هذا باك أو كله ويسامي سا لكن سيد اللي شوي وما صعد وحر إنه إلا هير لجارسية بابورت استيكرال اللي قد يشيو كله سيدا عن صورته كله بابورت استيكرال اللي قد يشيو وحن وحلو كله قاضي إن لسك إلى ليقفك معنا قفك معنا سيد لو جري ذاتك إن لجديه يسود وين تذاتك قفك بالعادن كوكالي حرمة كوكالي سيدا هاد إلف ديده وكله دي وحياه بقى مرك عقبات وحكم ذاها أنا كنت صار نقضي أنا أسكرت عن حكومة غيبكم إذا سلامي ويدي صلانتي قال قبط سويح ما فهم سنة مفتى أنا كل ما كل ما يجاب المركب أنا واقف قد بو وحاسي إمام موضان وحال راه مركب أنا صار نقضي وحا ترى أفرق وضبان كسوقاتي تتكا حنوكا وحكوكا الفين دوذا قادم وعيان midwa qoyska qoyska ayaga ka dhashay ali sheegay gabar intay dhimatay xaqin lagu dhaqay maana in la taabta la diidiyo in la taabta la diidiyo qofka duu dhintana waaba dhinta cudurka cudurka hantii banaanka laga helayo dawadis mar walba la soo saar laa wax qarsoon kale lagu leeyahay hadaan dhigayga halka ku shubo waa dhigayga waa caafimaad cilada haddu ku shubo وقيسك لبرك كواد لبرك لواد ومجتمع ذاتك هاي اللي كوري لقاك رين مي هدي لو قاعد هذا كوري قد كان أنا هذا نين سوشي جاي ما تطبع حالات ليان يعني وتطبع هذا الشيء وقبل الله هذا هاي ورحق أساسا وروح أكبر حير وحي هذا العيرني هذا هالعيري وحي قبل أنا وحسن يقول أنت إذا فاهم الكي حاسس كي غيره تروح أي قبضا وما تسوى مريض بك قبضا أنا أوجد في حق بعض الله حي اللي ربيتان كذا يقول شرو أسكري بانو نقضي أنا أوش غيان وهاي أنا يا بولن كلي أمش غي رجستر كي واحد كو قرن بقول التضبات يشنق في ملاس كو قرن بانو ملا أنا تان قبتي واجي تهرب تأدو سعتي أنا وقوي دبوا علي تضبط بعد وشي ما كأركان إجرانية رجع دمر بله سي وناكسن او شرف لانو علي تطلع صور عنك علي معناها موقفك الصومالي اما بوليس كمرك اللي هذا ما اها وح كو كوان ماشو مركا كترسين كلمة ووح قد تاس مركا ويقول كل فيسا انا انا كهل تنكلا وحا وي قوبها عافماتك قوبها عافماتك ماشي للربي وحي دباتات هذه مساج كتمات حما ما حنا نقول نسحق الله عرّي ما الله عرّي ماله مكت وقبي عفمات لفتود قبي عفمات كوا حاشرتا هدر إنك استوى على الجيلين بدنا بلابتي قبي عفمات كوا كميت وحاشرة تب قف كادو حنوسين يعني ربط كل فني وما أقول إن ربط كل فني هدي أقعدن بقى أنا وين أنتم تقف كل حنوك عقبة فيلو كالا يدور هنو انت عدو في ميل تغان ميلا ان مارت دا حنو كالا يو حد ريما يو مارت ميلا انت قفك اوسي الشيقابا سي وري اربط دي اسكا الالي يينا كم مدن حنو كاسا لنو لاي كان تيما شريا او شيقا وان اركا مركا كو الميني اركا يولي ما انت وحا ليك يعني نين تخرميو ديك بوسا يقو سيريو وحنو عاسو كلا وحا جري سيديد iyo waxa jira todobaatan iyo afar saac todobaatan iyo afar saacadood todobaatan iyo laba saacadood qofka inuu ajf ay is qaadi karin baa waa la hayaa dawadeedii
وكهرتجي بقى يلا وصم يسكر عدو على تشكيق قفك وبالكوس عناية والرابلية بتشتى مركع علاس أنت هلاك متدير بدك مدو دولة صعنسة كم قلي شركة هذا مقلي مرة أساسه كعب بحية ولا قرتي كره كهرتجي بقى يلا واحد شرط توامد مد أفراد وحوي شقلا ولا قريه أنا يقوم أدعين صار سوام باكم بذا رك بدن وهذا وحنا وهاي شو جم قال هذا وسقرية والدولين هذا غيبة قال غيبة دي وعرين أول مية بالله كهنا مركب رض وحياه دولة اللو قادن لا يكمل بذا أنا يا كلها الله يا أنا قبح حنوك الدولة عناية ودت كرتيس كل قية ينضدوا قاعدة رومانية أنا أقف كسرت الشيء أنا مرة لكن دقف البسيط أحب يسكت لكن واحد ربع وعيقين الله سميه كان قبنا إنه ندتك قاتين كان أن قبنا إنه والكيس هو دوي وسي أو نوران سيد ولاتك يا كرنتو ملك استاهل هلقو أما هلا قعر إنه نوران لكن معناه هذا أنا واحد كان أقوين لما بركو وحوي إن وحاني وعي جلين تيسه الحوتيو تيفير الحوتيان ورياش ردن إسكو تجان ماشي كلي إيش كواد أو حمان تلاقي سيدين كرا أو مان تي ده كله قارسين كرا وعي جلين توصل وتيفير أي وحوى أي أي محام كرا شو شو الميديا أنا ورا وح سوف رسي أرتح حنون أنا أركي بحكم ده waxa kamida gabadhaas aan ku sheegay waxa lagu dhaqay baan xaqiin baa lagu dhaqay waxaan arkay qof bil aadan loo diiday inuu guri tago dadku inta badan waxay u badan yihiin dadka xanuunka inta badan la nool boqolkiiba 90 waxay la nool dadka bil wadale waa boqolkiiba 90 saas horta u badan yihiin waxa marka keena gurigi ودك مركل لي حنوك أسقف كأنه لي يقبح جورج على رأيي. ما لأول إنه جورج سو كريستو. بشير وقبل قبدي ما هند شوقنا إن أتبان وما حسنت هاي إن أت أبرير تدو حيدت بلن هنتي قريان إن أت سهر استعد تدو مدة صوماليات كبعدنا أت كل هذا الشيء عذر كاني سيدو كود عي إن إيو سيد اللجو كلا قاضو إن دتك الله فقوقين waayo hadalada haddii waxan ka dhadhansanaya hadii faquuqu u bato xaasidnimada iyo waxa badanaysa qofka cudurkan la nool inuu dadka kala gaarsiyo ama dhiig cunada ha ugu shubo ama wax kale ha sameeyo ama ha guursado ama waxa doonta waxa noqotay in xaasidnimadu badanayso waxaan kala fariintaada ku jirta in cudurkan aad hadda sheegayso tirada la nool iyo tirada qaadata dawadiisa inay aad u kala badan tahay oo ay badan tahay waxa dad kala nool saawadeed aad dawladda federaalka iyo dawladaha xubnaha ka ah iyo kulligood wasaaradaha caafimaadka aad kula talinaysid in ilgaara loo yeesho arintan waa fariin wanaagsan aad baan u mahadsantahay waxaan rabaa inaan marka ku raaciyo dadka qaba cudurkan intaad garanayso wax ficil oo aad u sameysan miyaa jira ha haye way jiraan dad baa suguurna ilaa 10 qoys baa hadda dhisan oo aniga suguuriyo aniga gabar xaaskayga yaana kaliye oran aniga waxa jira aniga waxaan guursaday gabar xanuun kala noo aniga kula hadlay hadda muddo 2 sano waxaan qabaa gabar xanuun kala noo hayaa inta qofka bilaan ku baahan yaan u baahana qof inaad dhibaatooyana marab reer wada degan meel degan baana dawadeedu qaadataa wali baa iga fiican xagga dawada oo ugu waan isagu fiican wali waa dhaqtarad waxa jira dad badan oo aan maartay isu guurinay ba jira oo maartay gabadha soo helaysa ninkaan soo helaya markay soo hesho waxa la ninkaas saasuu niyiri saasuu rabaa wax bariis ku kariyo rabaa saan weeyo adinku is qarsada aad rabtaan laakiin culays ba meesha ka degay labada qof oo midba cidla iska socday baan hadda ha ko mid kala jirta anu tv ga in lacag la siiyo maanta wax ku helo kuma soo fariisay moddo Soomaaliyeed hay dhigaysato laakiin waxaan rabaa in waxaan ay yeeshaan
وحل أوجي إنه نقطة وحل قرقرية كم شرنا وسير قبان أوجنا برلمان قبان أوجنا حل بانه حضرنا الله ما حلو قرانا قبل لسه تاجن لكن وحال ربع وحي إن وح أيشان وشرع الليهين وقف قف الدمبيلة ونقانكر قف حنوك قف الدمبيلة ونقانكر قف كديبك أوجي استنا dambiila usna maartay maartay la qaban karo laga qaban karo qofka xuquuq u yeelan karo haduu asaga dib wado oo dib noocaas kala wado waxaan kala kugu dareeyaa dhigiga hadaan istaan suubada meel ku shubo ma qabo annal isku ma dari karo wataan ku sheegay hartaa weel dadan wax dadan irbad aska qaada dhigiga oo qofku dhuftey wax noocaas lagu kala qaadaa iyo wax kale jira meel intii cadlis hilib ku ay oo meel kale nambar leh taabtay wax ay hoorsan oo dabayl taaban oo ilays arag waa inuu meel kale taabtaa laakiin boqolkii 75 waa galmada shay laatan ka soo haray anoon hadda aan marsi dhaleeceynaynin waxa laga sheegay qolada ilka bixisa irbad qofii muday timajarka meelahaasa lagu sheegaa inahaas wey ay ku timaadaa waxaan raa marka qolada timajarkan hadda inta badan anigu kuwaan arkay ama kuwa aan ka jirto kale way gubaan way fiican yihiin aashita ku mariyaan way gubaan waana qofka nadaafadda ilaashadaa oo ilaashadaa kow waxaa la rabaa waxaan muhiimadda koowaad oo ugu badan labada maado on aad iyo aad xog u saareen oo hadda aan leeyahay dawladdu ama mid federaal ha noqoto ama mid dowlad goboleed ha noqoto ama mid goosatay ha noqoto waxaan rabnaa inay dadku qof kasto af Soomaali ku hadlayaan la hadlayaan waxaan rabaa dadku inay xuquuq yeeshaan oo hay'adda u qabsa hay'ad meel kasta hay'ad beeleed Soomaaliland way leedahay Puntland way leedahay Xamarna way leedahay annaga waxa weey baad dowlad agaasima dhanbeelad waxa laga yaabaa inuu asay laftiis culays haysta oo kale oo awood ba uu sii lahayn inuu dad dhibaateysan ama qofkii uu oran karo waxaanu ka qaba ba guri laga saare qofkii waa qofte baqayba waa maqlaysa hal dilaab la qaybaba la moqta hada la dilaab marka qofku waa aamusan yahayba mar guri laga saar guri kara aan laga aqoon baad hadana maanta ma laga saaraya asiga muxuu sameynaya waxa la dadka soo olo mid noqdaasna waxa la wuxuu rabaa sameynaya ay way in ugu dambeyn marka in gabagabadii adigoo ku mahsan maartay xogtan iyo arintan aan la wadaagto waliba ah wax adiga maartay saameyn kugu leh oo aad la soo bareerto halkaan la soo fadhiisato aan kaaga mahadcelinayno dad badan oo ku daawanayna aan filayo inay wax badan ka faa'iideen wiilka iyo gabadha dhalinyarada ah ee raba haddii is guursadaan iyo ninka raba in haasla ah sidoo kale aho raba inuu haas kale ku daro oo haas labaad guursado maxaa kula talinaya iyo kan darada ku socdaba kan darada ku socdaba ha waxaan leenahay hal isbaaro kaliya kuma timaada haaska kaliya wax badan ba ayaan waxba hadaan wax qarqarin waxba hagaagmayaan moqta dadka hays baareen hatageen meelaha goobaha caafimaadka waliba laba jeer hays baareen waxa yeelay qofka jirkiisa markuu ku maqan yahay saddex bilood baa iska helaa jirkiisa inuu ku sii maqan yahay laga yaabaa saddexda bilood inuu gudbin karin baa soo tagala laakiin dhaqaatiir inaan wareysano taas kale ka wareysano way fiican tahay adinka wareysiga taas dhaqaatiir ku dirtaan hayl aanu dhaqtar mahay laakiin inta aan ka aqaan iyo culayska uu leeyahay waxaa jira nin waxaan ka soo qaadayaa nin anaga aan saaxiib ahayn ba markaan meel tagno oo meelaha meeliska iyo meelaha mar la fariistay meelaha lagu sheekaystay meelaha dumarkii lagu hasaabo aan tagno buu xirin jir war qabiilkayga sheegina maalinka dambe waxaan ku yiri wariyo qabiilkaada boo qabiil macaan oo fiican oo saano saana saana maxaad kugu dhacay oo ma intaa u tirada halka wuxuu yiri haddaan aniga haddeer adinka reer hebel baa tiino haddeer reer hebel tiraahdaa cidana in firin laakiin marka aniga qabiilkayga qabiilka asaga arga ka xisaabi marka xanuunkan asay arga gaxsa xanuunna ka daran ba jira xanuunka markii liyaad ay isbu qabaa HIV wa qabaa waxa weey qofka barashka dhacaya xayale askarina ay kala carartaan gaar heer ay kala carraan
وان دريمي قرا علاسكا وا وعي غلان جيرتا وحاني عذره وحا جيره ارغتدا اما تابشده لو كلا قاده اما نيفته لو كلا قاده اسا تابشان لو كلا قادين نيف بان لو كلا قادين عنت الله عنتنا كلا قادين ما غرتي جيف الله جيستان كا قادين ما غرتي در الله حيرتان كا قادين قفكه مركا الا حدك انت دن waxa weeye kuwa ka xun oo beer xanuunka kamid ah oo magaraysa dhikarku kamid ah oo sukurtu kamid ah la sheegimay waxa looma arko waxa laga yaabaa in beerku ka xanuunsan yahay balo macnaha waxa saa ku dilacay saas iyo saas yahay la yiraado halka la hayo 10 qof ag fadhido ajeefigan laga cararo waa aqoon la'aanta jirta weeye waxaan raa markaa in waxaan la gudagalo hadaan wixii xan ka dhigno u badanaya culayskan maanta taagan oo aan ka hadlayo oo waxa laga yaabaa kunkiba boqol inay hadda kunkiba qof inuu hadda uu qabo cudurka Soomaaliya bay ku dhowda kunkiba qof inuu qof kale u dhowda way ka sii badanaysaa haddaan runta aan ka sheegin dadkeena badbaado u baahan dadkeena wuxuu u baahan yahay in la badbaadiyo wax loo sheego oo laga hadlo oo culimada ka hadlaan oo dhaqaatiirtu ka hadlaan oo baarlamaanka ka hadlo oo madaxweynaha ka hadlaan ku soo darsadaan macaan guraada qodobadooda ku soo daraan koow kuwa wax loo qabanayo in laga kamid laga dhigo ana hada culays dhaqaale ima haysto laakiin waxaan dareemayaa culays inuu jiro aad u liita maxay yeleey qofka markuu gaajo haysto ama qof rag ah ama qof dumar ah ama liba dumar markuu qof dumar iyo gaajana haysto tu wuxuu doonaa bareeri karaa laakiin markuu ogyahay bari hadii xaq gardar laga galo qaladka laga galay uu helayo xaqiisa helayo waxa laga yahay wax badan markuu dambi galana lagu qabanayo lagu qaadayo ogyahay qofku waa inuu dambi la noqon karaa ama eedaysan noqon karaa dambiga maxkamadda wax dambiyeeyse waa inuu eedaysan noqon karaa qofki laakiin qof aanan war naga tahay xirir aan naga tahay xirir hadii la yahay xalunkaas la nool yahay hadii bay la yahay xaaladu saa noqotay ta marka dambi kulli dadka oo dhan ba qaaday marka wixii waa in laga hortagaa macnaha heerkii Uganda gaareen hadda ma qabaan hadda Uganda waxa tagtay heer waxa la gaaray maartay iskooladu iyo maar dad aad la waayo bay gaartay heer ay gaartay oo boqolkiiba lixdan bay noqotay boqolkiiba lixdan bay noqotay hadana waa boqolkiiba afar buu sii maraya waa dareemi kartaa marka dadka noocaas ah anigu wax badan baan dareemayaa seminaaro badan kama qayb gelin aqoon badan uma sii lihi laakiin culayska waan dareemayaa oo maxaa yeelay mas-uul baan wax badan bay saaran marka waxaan ku soo koobayaa in waxaan loo istaago wax aniga hadana maanta ka hadlayo hebel basaayiri in la yiraahdo ma doonayo waxaan raa wax in loo istaago madaxweynayaashan kala hadlayna tirada badan maxaa yeelay xaaladu meel adag bay maraysaa meel adag bay maraysaa marka waxaan rabnaa dadkeena Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan in loo helo badbaado loo helo lagana hadlo intaasan kusoo koobay yaa tahay ma xasan tahay bashiir wana kaga maal celinaya geesinimada iyo dadaalka iyo waxtarka aad muujinaysaa runtii in maartay aad bulshada hortimaadid oo aad muujisid cudurkani halistiisa iyo inaad adigu naftigaaga qabtid sababihii aad ku qaaday aad ka sheekaysid waxaan kaloo ku faraxsanahay oo aan filayaa dadka tirada badan oo muuqaalkan daawan doonana ay kuugu soo duceyn doonaan xanuunka hadda inta yar ee kaaga harsan maadaama iimaan uu ka muuqdo oo aad u sabartay oo runtii taariikh badan ka soo martay oo aad Allah ugu dhawaatay oo aad xajki u tagtay oo aad Rabbi u bariday oo maartay maanta qurux ay ka muuqato oo aanba lagu moodin in xanuunkaasi qabtay in uu inta yar ee ku harsanna walaa subxaanahu ta'aala uu ka qaado dad badan oo laga yaabay ku daawanayo inay isqarinayaan laga yaabana inay dawada isticmaalaan inay si fiican isu baaraan in aysan ummada kale ee walaalahooda Soomaaliyeed aysan cudurkan u gudbin saasan rajaynayaa bahdeena theater inaad sirtaada iyo xogtaada nagu aamintid oo aad halkan timaadid oo aad barnaamijkan nagala qayb noqotid aad iyo aad baan kuugu mahadcelinaynaa anoo ka hadlaya dhammaan muxuu ahaa la hadlaya dhammaan mas-uuliyiinta iyo maamulka kale ee shirkadda iyo farsamayaqaaniinta anoo matalaya adi aad baan mar labaad salaanta kugu soo celiyay kugu mahadcelinayaa biladdi geesinimadan ku siinayna maasha Allah aad baan maasantahay.
جامعه بريغ افريكا وا جامعه جامعه ugu faca weyn Puntland 1999kii ayaa la aasaasay wana jaamacadda ugu faraca badan Soomaaliya toddoba gobol oo kamid ah Puntland ayaa faracyo ku leedahay